doorashada taalaba doorashada madaxweynaha xisbiga rajadiisu lumiyay xisbiga dalanbaabiga ah xisbiga sacabkiisa meel kaga waramaan garanayn waxaan leeyahay soo gal doorashada ma gali kara doorashada waa ogtiino dadkiisa buu lumiyay waa xisbi rajo beelay waa xisbi aan garanayn dadkiisa meel kaga waramo waa xisbiga kulmiye madaxa abaabulka iyo wacyigelinta ee gobolka murudajaha xisbiga mucaaradka wadani cabdisigis oo la hadlay telefishinka soomaali cable ayaa taageerayaasha xisbiga mucaaradka wadani ugu baaqay inay u diyaar garoobaan diiwaangelinta codbixiyaasha doorashooyinka oo muddooyin maalmaha soo socda ka bilaabmi doonta soomaaliland waxaanu geesta kale ka jawaabay hadallo kasoo yeedhay mas-uuliyiinta xisbiga muxaafadka ee kulmiye ummadda reer soomaaliland dhammaan taageerayaasha xisbiga wadani gudaha iyo dibadba waxaan ugu bishaaraynayaa inaynu gelayno doorashadii diiwaangelinta taasoo loo diiwaangelinayo doorashadii madaxweynaha sideedaba markay diiwaangelintu dhacayso mar waxaa loo diiwaangeliyaa golaha deegaanka marna waxaa loo diiwaangeliyaa doorashada madaxweynaha doorashadan diiwaangelintan aynu gelaynaa waxaan dhammaan taageerayaasha bahweynta xisbiga wadani gudaha iyo dibadba ugu bishaaraynayaa in aynu u diyaar garowno doorashada diiwaangelinta madaxweynaha diiwaangelintii hore ee golaha baarlamanka iyo deegaanka waxaan idinku mahadnaqayaa sidii mugga iyo miisaanka lahayd ee isu diiwaangeliseen waxaan idinku mahadnaqayaa dhammaan taageerayaasha bahweynta xisbiga wadani guulihii ah ka soo hoyseen taasoonu ku kasbanay golihii deegaanka maayiradoodii iyo golihii baarlamanka oynu cod aqlabiyadah ku keennay tan waa tii maanta madaxweynaha aynu ku keennay codka aqlabiyadda ah madaxweynaha rajada shacabka cabdiraxmaan maxamed cabdilaahi ayaynu u diyaar garoobaynaa waxaan idinku mahadnaqayaa dadaalkiinnii hore ee faraha badnaa ee aydaan nasan ee aydaan daalin inagoo hawshaa ka wada shaqaynaynay maantana waxaan u diyaar garoobaynaa oo aan ka codsanaynaa dhammaan ka codsanaya dhammaan taageerayaasha xisbigu in aanu jirin qof ka habsaama diiwaangelinta taasoo bilaabmaysa 8-ka bishan taas waa ta inoo suurtagelinaysa in dadkeena aynu ka saarno sixirbararka in dadkeena aynu ka saarno waxbarashadooda iyo jaamacadahooda ay ka qalintabiyeen oo dhallinyaradeenna waxbaratay iyagoo bilaa camala ay gidaarada inoo tuban yihiin marka aynu codkeenna ku soo saarno madaxweyne dalkan iyo dadkan wuxuu qabanaya waa cabdiraxmaan maxamed cabdilaahi cerro wax walba waxaan ku bedelaynaa gacanteenna waxaan rajaynayaa in guulihii qaar ka ballaaran aynu soo hayno waa inaynu ka damqannaa codkaagu waa inu wuxuu bedelayaa hooyada darxumaysan ee gaajaysan ee gidaarka fadhida dadkeenna sixirbararku aafeeyey ee cid allaaliya cid u maqani aanay jirin waxa u maqan waa codkiinna waxa wax ku bedelaysaan waa codkiinna dhammaan dhammaan waxaan ka qorsanayaa qulbajoog inay soo dhaafaan oo tigidhada soo qaataan oo ay u soo diyaar garoobaan inay qaataan kaadarka kadibna ay iska noqdaan maalinta codaynta ay haddana noo yimaadaan dhammaan waxaan mar kale u mahadnaqayaa gudaha dalka soomaaliland gaar ahaan caasimadda gobolka maroojeex sida u qaateen kaadarka iyo sidaa u diyaar garowdeen waxaa marka aad ka tihiin isbeddelka aad ku samayseen codkiinnii hore iyo waa riyo qofku inuu riyoodo maaha waa inuu soo toosaa xaqiiqada waa inuu wajahaa ta shaqaynaysaa waxa weye xeerka shaqaynaya waa xeer 91 ayaa shaqaynaya xeerkaana cid dhaafi kartaa ma jirto doorashada taalaba doorashada madaxweynaha xisbiga rajadiisii lumiyey xisbiga dalanbaabiga ah xisbiga sacabkiisa meel kaga waramaan garanayn waxaan leeyahay soo gal doorashada ma geli kara doorashada waa ogtiino dadkiisii buu lumiyey waa xisbi rajo beelay waa xisbi aan garanayn dadkiisa meel kaga waramo waa xisbiga kulmiye waxaan ugu yeedhaya dhammaan taageerayaashii kulmiye ee ku khasaaray codkoodii hore inay usoo dugarabtaan xisbiga rajada shacabkee xisbiga wadani kaasaa idinka dhaqdhaqaya kaasaa farxad ka helaysaan kaasaa isbeddel ka helaysaan kaa hore allah yarxamu samaryeymaan allah idinka siiyo codkiinnii hore idinka khasaaray waa mahadsantihiin cabdiraxmaan ibraahim telefishinka somali cable hargeysa